galab yadi dugud galat doona ee wali fadaan aha ee sidii nibade wali waha ee dowladnimadi ee wali waha wal faylanin balaawdi ee wali waa dowlad majara sadde dagan iyo injarna iyaran jarna wali waa wali haqaanayha dabbadi dabtahay tii oo dowladnimo marka bulshada oo guud ahaanba arrimoogun isku tax loo jeen guddoomiyaasha xaafado iyo hooyinka xaafado iyo maamulka gobolka iyo degmada oo guddoomiyaha degmada hormudankeenka ma hadnagaan marka ciidan maasantiin insha allahu wali waa wali faday maasantiin laylaha bulshada wali kale in sheeganaha ina guud ahaanba iyo mar walba in istaagan nabadda iyo dhaqanka iyo ini mar walba iyo isku tax loo jeen wali waa baheen insha allahu si daafadooda jara doonta gabagabadiina madaxweynaha nin gabagabaayi doono si guddoomiyaha degmadu saa qorshee insha allahu iyada maasantiin meela gabagabaayi.